السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعد سلام دمانة سحابتي دقالقة السحابتي نقالقة ستين ام في عانتين ام من نبات قبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا أمير كستو أدونك كجوكتان يسو دواد نو سو دواد خير يفرح الله سو دواد مركان السرعة باللو أيا هول كلا بلابطا أدونو ينا ريرينكو أركتاني إنكلا مركا maamooyinka qaar markay telefoon qaataan ama markay wax qabanayaan ama qof la hadlaa ama marti qablayaan reerka dhan soo qalab qaato ilaahay amarkiisa aan kulli saas isku arkay soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meesha meel dhiirigelin waaye meel saaxiib waaye ii soo dhawaada qof walba wuxuu cuno ciidamiya su-aalaha ka jajawaabeynaa gambarkaaga soo jiido inta ilaahay wax naga garadsiiyey su-aalaha qaarkood adinka dhanaa u baahan jawaabteeda unuka dhanaa u baahan waa loo wada baahan yahay soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada gabadhii xaasa adigii soo jikaada wada hadla arin meel isla dhigta wada ducaysta arrimaha aad leedihiin ama adiga aada leedahay waa fahmi waaye ayaan dul maraynaa insha allahu khayr soo dhawaada gabadhan waxay tiri maamuaana kusalaama salaanka bacdi dhakhtaraan u tegay dhowr meel oo kala duwan kullina waxba iimay qabanin su-aashaas waa muhiim dhakhtarada lagu qiyaasayo inayna waxba kuu qabanin ayaan ka sheekaysanaynaa arinkaas ilaahay baa waxaayo meeshaa meel dhiirigelin waaye meel saaxiib waaye soo dhawaada meel ducana allah ka yeelo ilaahu afkeena waxsan ka keen soomaali maamaad waxay tiri aamiin ya rabbi gaalka dil gartiisa sii waxaa laga wadaa wax walba waxay leeyihiin reason dhakhtarada horta in loo tago anigu waa siboodaa absolutely madmadooba allah ku yaqaano inaad wax tuhuntuhun aad meel la fadhido waqti iskaga dhumiso waa laga fiican yahay hubsiino halaa la siistaa qofki yiri been ma sheegin qeyr allaha siiyo ii soo dhawaada inuu soo dhawaada qeyr iyo farxad soo dhawaada meeshaan waa meel dhiirigelin channelkan gaar ahaan qaas ahaan wuxuuna daba socdaa sabootka dabiibiya dadaal iyo brogramkeena privateka ah maasha allah dad badanaa ku guuleysta brogramka intaan ku guuleysanin allaha guushaedi ku gaarsii inta usoo socoto nambarada hortiina yaalaa balanta laga dhigtaa inta hore usoo martay ofcourse anytimea soo noqon kartaa haddii sheekadaada weli ay tahay faanooli faray ka muuqadno soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada isku soo noqod kale wanaagsan kelmadda ah dhakhtaraan u tegay ama mar ama ka badan gabdhaha su-aalaha iga weydiiyo ayaan rabaa inaan u jawaabo dhakhtaraanu tegay wax aan ka faa'iideyna ma leh horta dhakhtarka caafimaadka ma hayo ilaahay baa hayo cilladda la yiraahdo infertility ama uur qaadis la-aan waa wax qoran amarka ilaahayna ka yimid caafimaadkaaga ogow silsiladda isku xiran adiga keligaa ma tihid hadday tahay xaajigaaga meeshii laga rabay uunan joogin waayo carareyaashiisa wayna caafimaad helaan oo saanoo kale ay duulaan caafimaadna ay helaan ogaada markay caafimaad leeyihiin maba dhintaan ilaa saddex beri gudahaada way ku noolaan karaa laakiin gudahee lagu noolaan karaa waa gudaha alkalineka ah waa gudaha aan dhakhtarka ka dayrin uuna dhakhtarka gacanta ka taaganin waa gudaha caafimaad qabo asigiyo caafimaad qabo insha allah adigiyo caafimaad qabo isku imaadka allaha ammaano yeelo xaajiga wuxuu wataba hadday buuka buuka yihiin ee asigaba yaa allayaa fitax uga soo baxeen adigiina aad dangeros aad tahay oo asirig aad tahay maxaad filanay annaga gudaheeniyo qayliyaayo iyo xaajigii wixiisa buuka buuka yihiin isku dhufsa adiga marka ya qofka weyn waxaa la yidhahdaa afkaaga fur ilkahaaga aan tiriya lama dhaho adi inaad isku dhufsatid aa lagaa rabaa xaajigiyoo dhuudhuujin rabo iyo adigiyoo haddii la doono cillado qaba sida polycystic ovarian syndrome ama b c o s ama endometriosis ama thyroidkaadu kacsan yahay ama dhacsan yahay cayil jiro fara badan haddii la doono caato fara badan dhiig la-aan fitamiin la-aan nafaqa la-aan burooyinka raximka adigu baaba oo dhan ugxaanti adduunya maxaa ii dhiibataa dhakhtarka haddaa u tagto hadda meel hoo u baahan waa anigii brogramada uga hadlaayo hore hadal muxuu ka taraa dhakhtarka wixiisa waa waraysi ana hadal soo kuu warami maa
saasoo kale waa dhiigag loo kaa qaada alayla anu dhiig kaa qaadi ma ayaga dhiigay kaa qaadan kaadiyay kaa qaadan waxaan ku leeyahay waa lagu fariisina waa lagu wareysana waa lagu miisaama waa lagu dalaca hadii loo baahdo sariirta iyadaheeda lagu saara nalalkaaga adduunyadaada dhash lagu siina raximkaaga kaamiradoodina loo dalaca adduunyo laakiin adigana maxaa lagaa rabaa inaad gacanta isku qabato maxaa la yiri jir haween waa gacan ku hayn daktarkii waxba ima qabanine caadadii ma haayo dhaladhaladii ma haayo ugxaanti waa daciif dheeftaada kusoo noqo duca dabadeed waxaa cuntaa dhaladhaladaada suufka inaad u xiratidee noqone suufka tirada intii ka badatay dhala noqota afkoos ugxaantina waxaad ku kori kartaa inaad dheef fiican cunto dawo xaye gadato cabitaano fiican samaysato insha allah ilaahayaa kuu kaso allaha noo kaso dhammaan cunto fiicanaad cunto qada quraacasho jirka waa in la qooyo ilaa da-daas socotay weliga allaha waxaa cuni jirta soo xasuuso hadda laakiin waa inaa dheef bilowdo dhaktarka dheef muu haayaa ma qudaaroo gadaa ma superfoodoo gadaa ma fitamiinaada xataa bixiyaan qaarkood wax dhir la yiraa lama maqashay kala dooday ka qabaan oradoon uu ku leeya waa rune maxaad iga soo doontay waa rune maxay ka soo doontay hadda dabiibii dadaal haddaa soo doonto lasaanyadii iyo xalwadii adduunyada iska dabooda ani makuugu farxaa maamwaano waa may laakiin haddaa leedahay dhirteeroon dhirteeroon maxaan cunaa waa kanaa waa fiiriya waa gartay waa bartay waa kugu farxaa waayo uurqaadista waxaa caawiyo caadeynta waxaa caawiyo ugxaameynta wax walba hormoonka waxaa caawiyo allaha ku caawiya adiga oo dheef qaadatid korkaagoo dhalaalo kurbada iyo welwalka iyo nerfiska iyo maaragta adiga isku dhexyaacasow qalbi dejinta iyo waanada iyo qur-aanka iyo fahansiinta iyo moral sibodka soo ma caawiyo waa ku kaasaha soo dhawaada meel kastood adduunka iga dhageysataan khayri farxada soo dhawaada welcome aa idin leeyahay gabdhaha dooda ka qaba oo dhahaya dhaktarkii waxba iima qabanin dhalaalka iyo shacniga iyo nafaqada iyo hormoonka israacsan iyo caafimaadka israacsan oo aad raadinaysid allaha kuu sahlee tacabuu rabaa koraan kuula hadlooya hoosaan kuula hadlooya tacabuu rabaa tacabkina waa waqti waa fahmad waa duco waa kharash waa jimicsi waa wax walbo kuu roon dhakada iska saar haddii kale alaacal muxuu sheegaa hoogayo baayey hormoonkayga weligiis lama saxaayo miyaayey maxaan sameeyay hormoonka wuxuu rabaa jawi degan dameeraaley maxay dheen soomaali dadku xeermaa hormoon markaa dhuudhuujinaysid is exactly markaa ilmo korinaysid maanta hadduu ilaahay ilmo kugu risaqo ood kaale arag wiil gabar iska daba dhasho allaha ku siiyo intaan haysanin intaa haysatana allaha la koriye e ma waxaa doontaa samayn kartaa waa may hooyaa tahay dadka ku xeermatiid waa ilmihii sidii loo dhaqaaleynaya sidii loo dhaqaya sidii loo fiidgareynaya ama loo cuntasiinaya sidii wax loo baraya ilaahay loo baryo xilli kasta xataa ma bixi kartid meel kasta ma aadi kartid ilmaha daayaysid caadada markaa daba socotidna waa saas gabaraan caadadeedaba gacan ku haynin dheef maka laaglaagsa kartaa midda kale wax isku toosanaa la rabaa ee waddadii kugu rido adigana waa inaa wax ogolaataa waayo wax walbe doodka ma qabi kartid dhiiggeygi ma haayo dhiigaaga ma haysa soo maaha dhiigaaga dheef mar laakiin haddaad tiraa dhiigeyga ma haayo bacrimisaan ku raadinaa ama birth control ama family planning aan ku raadinaa caadadeyda haddaad tiraadid ama ugxaanti aan ku raadinaa kabaxaafimaadkaordauuraan ka dhexbaaraada ilaahay wuu kugu sii karaa caafimaadka banaansidaadlaakin haddii lagu waramo ayaa caafimaadka gudahane hakadka looga ilaaliya marka dhaqaatiirtu ma haayaan dheefti aa ku dhalaali lahayd adaa lagaa rabaa inaad ka raadisid farmasiyaasha dukaamada waxa dabiiciga gado insha allah maarkadyada caadiga ahee cunnada freshka gado bacdal quraan bacdal duco aan quraan haddaa awoodi sadaqo dheef hormoon isma saxaayo intaad meeraysi iyo maanta maanta iyo cagwareejisi uma quura intaad ku daba noqnoqonaysa hormoon isma sixi karo rag iyo dumarba lasii kala daran dumarka waayo ugxaan ma kori kartid hadaadan dheef gadan hadaadan hurdin hadaadan farxin hadaadan qalbiga dejin hadaadan ilaahay baryan wax walba waa silsilad marka gabdho badanaa waxay leeyihiin anigu dhaqaatiir aan u dhoofayaan aaday lacagtaa diyaaradda ku raacday oo tikidka aa ka bixinaysa waxay ahayd inaa ku bombeelmo miirato inaa ku isbinaj cunto inaad ku dheef gadato inaad ku fitamiin gadato inaad jiimka iska soo qorto afkoos cuntooyinka qaar soomaali ma taqaano
mana ka ganacsato, qoday ka jirtana ma fahansano, waa inaad raadidaa. Isku tuur hadaad doonto waxbarasho. Library-yada aad iyo rugta bugaagta. Knowledge raadi, aqoon maxaa la yiri waa iftiin. Laakiin haddaad tiraadid aniga waa meereysan karaa, waa yuusi karaa, dhaqtaran beri u tagaan eedeynaya, abaraalleho laba jooro lacag waa kaa bixi. Hadday kaa baxaysana korkaaga ha gasho. Wax kuu muuqdo ka bixi lacagtaada. Ubixii la waraabi maxaa la yiri waa nuura. Haddii arrinka aad raadinaysa nuur tahay, Allah hayee fadlan naftaada xisaabi. Da'daada xisaabso. Insha Allah aniga waa iga talo, talawaati Ilaahay. Cayilka jirkaaga xisaabi. Dayaca ku yimid hormoonkaaga xisaabi. Haddii damqashadu jirto caadalaan, dhaladhalalaan, ugxaan la'aan ama ugxaan daciif ama low quality egg haysatid, endometriosis ama riximka haddaad cillada ku leedahay, cidla ceebtaada ma sheegto, waanooyinkan dhageyso, ku qalbi diirso tartiibtaada, goorkaad adiga raalli ka tahay, ood reedi u tahay, u jaanqaad yuuna gobolka kugu dhicin. Waayo qof walba tiisa u ordaa. Qof walba tiisa wax iska farii oo adiga la iska kaasiinayna ma jirto. Taksi haddaad daba tabana lacag ka bixisa, adoo weysaba lagu la yaabaa. Maxaad ii dalbanaysaa lagu leedahay fiigaaga bixin? Sax. Dukaan haddaad tagto, miskiinadiro bilaa fitamiin aan ahayn nafaqada dhan aruurso iyo qudaaraha iyo waxay macquul miya? Waa inayna suurtoobeyn aad buu aad ogtaa soo ma? Waa waxaan dhici karin. Dhaqtarada private-kaani albaabkooda adoon booking bixin ma ka geli kartid. Marka waqtiga yuu ku socdaa adiga. Xisaabtan. Adiga waxa aad u xarbinayso haday tahay inaad soonta maalmaha qaar, insha Allah Allah kula garab galo. Inaad salaatu leil u kacdaa, Allah kula garab galo. Inaad tasbiixsataa, Allah kula garab galo, Ilaahay baridaa. Inaad dheef gadataa, Allah kula garab galo. Inaad naftaada farxad ku waraabidaa. Inaad adiga ganuunaca ka tagto, eeda ka tagto, baahida la isku diliyo, gaajada la iskaga seexdo, aad iska dayso, dhafarka iska dayso, korkaaga wixii oo u baahan yahay inaad qabato. Inaa u raadido lacag inaa ka bixido jiimka iyo rugta jimicsiga haddii dankaaga xirantahay ama aad ama mashiinada guriga soo dhigo. Shaqa tag haddaad lacagta gacantaada marantahay, dhib ma leh. Ninkii shaqaystaa shaax abaa la yiri tag. Waayo haddii kale nafaqadii hortaada taalo ma gedi kartid. Maskaxduna haddii ku xirantahay iyadoo lagu baraayo ma akhri kartid. Iyadoo waatana ku dhufsa linkiga lagu leeya gado ma gadaysid. Waa un eegi kartaa. Sasa labadiin looduga fiiri kartaa. Adduunyadina waa laysnacay. Qofkaan hore isku wadin waa laga tegay. Dhaqaatiirtaad aragteen ee idiin beer naxdee dhaqtar ah waxba kuuma qaba karo. Haddaadan adiga xargaha kugu xiran iska furaynin oo aadan dhehayn ilaahayow, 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 inteen ka keenaa talo, inteen ka keenaa nafaqo, inteen ka keenaa hawshaydina israacdaan rabaa. Haddaadan adiga dhehayn abbaa waxa lagu leeyahay kaca gurigaaga qaba waxba kuuma qaba karne. Waayo dadka qaarkood waa loo qiyaasa. Aniga waxaan dhageystaa hadallada gabdhaha ii reebeen, waa anigeeda ka codsaday fartiin reeba aan idin dhahay. Gabdhaha qaar waa ujeeda iidaan hore isku wadin. Maantoo dhan waxay rabtaa inay qisadeeda ka sheekayso, waxayna qabsata ma rabto. Kharashka ama ma quurto ama ma rabto inay soo shaqaysato. Waayo haddaad ba tahay gabar xilli dhaqmaad dhalmaad ku jirto waa shaqaysan kartaa. Gabadha muslimadaana way shaqayn kartaa. Ninka ku qaba haddii uuna wax qarasha ee kuu gaarana ku siinaynin inaad soo shaqaysatana ilaahuma dhulka soo dhaqdana kuu ogolayn taamiis waqtiga meel cidlaha kaaga dhammaado. Amba kulamidaana haddaana shaqaysan maxaa ii soo cadcad? Waa waxba. Ajir shaqayso, xoolo shaqayso, farxad shaqayso, wixii kaloo qurxin naftaadii gurigaagii noloshaada shaqayso, aakhiradaada u shaqaysa, adduunkaaga u shaqaysa. Shaqa, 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 shaqa sharafa. Labo, inuu shaqa kuu ogol yahay oo adduunka u jaanqaada, hadhow saad nafaqadaada wixii dhulka alla ka soo baxay aad lafahaaga ku qurxsato, gurigaagana aad qurxsato. Gabar waxay soo shaqaysa meel kale ma geyso, reerkeeda la gashataa, nafteeda la gashataa. Adiga haddaad tiraa ma shaqaynaayi, ninkiina uu ku yiri bariiskaas iyo kiradaas ka badan maahaayo, hadda waayahay ma afka la iska daalina? Dhaqtar aad hal mar hor istaagtayne muxuu kuu qaba karaa? Ilaa adiga waxaa lagaa rabaa dheriga inaa bedasho.
waxa cunaysid waxa cabaysid waa ina ilaahay idinkiisa bedesho dawo tab waa ina gadataa nod bacrimis abu raqiis ina wax ku raadisa hadii alla kugu siinayana dhib male laakiin abu raqiiskaas bacrimiskaas waxaaba lagu dabar gooyaaba dadka ajnabiga iyo dadka islaamka haaba lagu baabi'iyaaba tii ku dhalaysana de ilaahay bay ku siiyey tii ku qaribmaysana allaha la garab galo dan waaba ku kaasa qof muslina dhaktar muslina oo qof islaam ah ayaa ku soo qoraayo ku dhahay mataanaa lagu dhalaa haa dawadan problemkeeda waa mataano muta adigii oo ilmi raadisa mataano markaa maqashid sida subag yaa dhalaale haddow marka isku kaa dhexyaaciso oo markaa joojisa aynan caado kaa imaanaynin oo haddhow ugxaanti kaasii daciifta ilaa waa wax la dagaalamaayo ugxaantaada caadiga birth control muxuu ahaa wuxuu kontrolaa baaska ama dhalashada dhalasho kontroolaa la dhahaa dhalasho kontroole waa taraafigi inaad caadi u dhashaa dadkan ilmaha rabina iskaga celiya ilmaha ilaahay baa celin kare ilaahay baana keeni kare dhaawac markay kuu lahaato dhakhtarkii muxuu ku leeyahay ugxaanta markuu baabi'iy oo ovariyaha la dagaalamo waxa ugxaan fiican ku jiro oo haddan bil walba uu kaasoo saarayay 10 ukun ilaa ukun inuu soo saaraa loogu talagalay kolomidkee ama ka kale dhiig khasaba oo riximaan diyaar ahayn oo dheefaysan uu ka soo saaro haye waayehe maxaa lagu qaban karaa anigu waxaan dhegaystaa codadkiina gabdhaha qaar waxay leeyihiin caadideeda awal iskeedee uu imaan jirtay markaan labadan daawo qaata midda dhiigga lagu keenaayo iyo midda maalinta labaad camal la qaadanayo ugxaantay korisaa la leeyahay hadda waa finish dhaladhala suushe daamis dhaladhala waxay horseed u tahay awlaan briisii baasta qaadanayne ugxaameynta xilliga ovulationka gabar walbo ugxaameysoy fiiri farjigaaga waxa ka imaanaa cervical mucusaa la yiraahdaa waa qoyaanka horseedka u ah inaa mardhow ugxaameynaysid insha allah haye kii waa ku daayay riximkii markaa ka gariirisay endometriosis isku bedelay gariirkii faraha badnaa ama fiixaaba gudaha lagu yeeshay burobiyodii waxbaa gudaha lagu yeeshay dhakhtarkii ku siiyey birth controlka ama ilmaha iska kala celinaysa ilaahay baa celiyay ilaahayna naga maceliye qaliini waxbaad ku dhashay ama ninaan isku cusubnaha tiriyoon iska barana maxaa waaba naftaadiiaba u hubeysay maxaa ka baranee ululululu waaba lagu aroosay albaabkiisa lagu geliye maxaa ka baranee ninka haddaadse iska babaranaysa ma bacdaa dhuuqsa tiraada maxaa birth controlka usoo arkay su-aalaha caadada laga qaba ciidan iyo camaarahan waay waxba lagama qaba kara caadada qaar aan dinkaa qaribteen qofkii qaribay ka allamagan asaa iska qariba qaxwada qalalalab qalala warkeeda ka bax maamwaana qalalalab ismuudiga qalalabsii ilaahay baa ilmaha bixiyo laakiin caafimaad shaqaynayo iyo jir cayilkiisii cayil caatadiisa shaqaynayso maskax farxaddeeda shaqaynaysee nasatay jir fitamiinaadkiisa hagaagsanya rixim nadiifa ugxaan yaroo faresh iyo ilaahoo la baryo ilaaha bixiya ilmaha adigoo dhan kasta arrinkaaga iska raacsanyahay ayaadan ciic dhahaynin waayo ilaahay baa bixiyo maxaa u malaynaya iyadoo caadadii ayna goboba kaasoo dhaceynin dadka qaarkood waaba rajabeelay markay 2 sano 3 sano caadadii arki waayeen waaba iska fariisteenba waxay dhaheen qalaas da'dii way ahaysaa 4 waa cagacagay ama waa dhaafay dhiig ma haayo ugxaansa saankeeda waata laga soo dayriyey adduunya isku qariban aan iska dhaafo then fine iska dhaaf laakiin ganuunucu waa maxay he ganuunucu waa maxay dhakhtarka markuu wax kuu diido ilaahay wax kuuma diidin dhakhtaradii ay soo bursadeen ay dhaheen gabdhi waxba iimay qaban dhakhtarku ma maraqu kuu karinaay mase salaatuleylo kuu kicinaay mase 2 saac 3 saac uu kusoo socodsiinaayo waa personal trainerkaaga waa tababarkaada kuu privatekaa waay bal dhakhtarka muxuu kuu qabanaay daawooyinka dhakhtarkase waa caburiyayaal haddaad tyrod la dagaalamaysay haddii cilad kale ay jirto haddii caado la waayay haddii ugxaantu ay daciif tahay ugxaan daciifa oo dheef rabto ayaa waxaa lagu leeyahay kaniinkaan u qaada banaankay soo dhigay maxay banaanka soo dhigtay iyadiyoo daciifa maanta beer bal iyo dooga laga rabay iyadoo gubato abaaro hesha haddii lasoo guro balki iyo dooga lagu keenaa muxuu ahaa bal iyo doog gubtaa lagu keenaa sax adiga oo xanuunsan ama adigo bilaa nafaqa ama hormoon wareersan haysatid haddii dhakhtarka lagu geeyo bacrimis lagugu sii daro ee asxaan maa lagu sameeyey adiga maxaad rabtay inaad wareerka kasoo niyad kabatid ood qur-aanka ilaahay isku akhrido
إن شاء الله. وحاد ربتي ميل كستود أدونك كجوكت وحي كودو أو دافنا إن عاد إسكو كوبكو بيسو إلا أكتا هذا وحيا لحتى متقاني وإن عاد كفر حدا أكتا هذا وحيا المحيصة مالي تري حكاد دايرين نولاش عاد دريس كالتاح دقا على هاجة إلاهما بيشي كنتن دولار ميل دي جاتيت نفت هذا سيسين يرسو قضو ملاب يرسو قضو إلا هو أكتها وحالين فولي حانتي سمموغو عادة أنا بكو قدعين أما جوعكو هاي أما الدرين كاتكي أما دالة دالة كايراتي مياد أو دا بريسي باستي داريقة قرقة لغا كريا أكفريسو بليس أنا وا إذو كو حيقة ما هانو وا إذو كو دالي ما أنتو دوحا مقلا المانو واربا عادة ما هاي خلق خلق الله كبحيو المهو إلهي باب بحيو لكن عاده قروح بدن إيو خان قروح بدن إيو هرمون إسراع إيو قبر هبي إيو نولل ديارسن تن إلا إعرب أي إلهي المهان كو داقع أدو ميل بنان مسك سيحاني عوضة ميل بنان ودوك تهبينك إني حويانات كو سكسو بحان برواق إيو لباح إيو يحاسك سكسو بحان أدو ما سيحا كرتا وامي إن ده هذا كو معلني وروح ده هذا حتى أوفيرس عندك كركا أوفيرس رفات كي قصت كسارا أوفيرس ناش ناش لو باهي ناش ناش كنا الله سهلة قبر أقول إله ما بعدين جوكت إله ما بعدي جوكت بعديها وان ما قشانه مس جذا ما قتانه تمرت إيه ملبك إيه ما دونتانه صبغ الصحنتها معنانه أنا هدايما معبانه أبا وحسكو أقول هذا الدنيا تكتي إيه داف إيش على فيتان هذا أباهن تاني قيبت هسوان قوة إيقا برايبت حد بوا إيدي الشيقا إيقا حمانينينا دادك دا هاي ما أنتو دون قوحة لسكو نفقي إسي مركا إبالان ستك بعد ينقصينا إيه هاي إيقا حمانين وحاركا داد لها ما إيه جوابتي ما إيه جوابتي أمسونا لقاقة تان نفقات الضبيبي دي دالي هورت مهلي كرتا كو مركا حكتو هدان بروغرام كو قلو قلولك إيجي آده يسينو بنانك اللو دتاقين فري ماها دادكي شالي للا شقي حتى وقول لبا نقداني قلان صول لبا نقيه بلانسيه قل أني ما كو ديدن دافتانا آديقا قادو أفكاغ انتي كتلا ماتي قسعي كتلا ماتي أما نالاضي كتلا ماتي بعدي كتلا ماتي انتي كتلا ماتو اسكو روروري لحج على يالو وحول بنتي عدد مساها كعرانين قياس تكسعو لعك تيد أقو مرك قار أمسون كابل لغا وايابا وينا كيتستا ميالك لك قرابتا قبر حربية يسا قبرانهين أو باريا ذي هابر ياري هابر ياري ساسي وحو جيراني قفاني دهين آني قال الله ياك الله شان تقار ضدنا ما شارتك فردي قير الله إنسي قير الله نسي دمان وجعلها إنا دعيسو إلهي أحمد ديد إلهي أشكر سيد دمراهان تاذي ناقهان مضادا إنا ميال اسكو مريضو لكن عيدكو مجيدي كرتو أني كسوماها أني كهدي قرية قير لغشاجي أكتر هذا صور دي كل قرية ها قير لغشاجي ما دايم ربطها هدي عادة ما كنت هدي دلا دلا جورت هدو درين يرا هذا هو عدنا وحال جربا إن أسبح ذو حتى قبل وحنا نجا قانا لو قذا كلا وحكو فهمي كرو لكن دي ذا إني وحقريان نك عدام حويري نين مدو هداد وحك أقرني كقرسني سدويري نين مدو هداد وحك أقرني سبوك قر وأي مرة بانيني باران هر هدو وحادي له ارتاقنا لينك واكنا تابسا اللي عانكو دوه بروغرام كم كجرتاها لينك واكنا تابسا ارادو لبداد الشيلنك بيحي لعاك تاقضو كو قضو اديك هدادن هرو اسكو ودين انيق محاكو وقا بكرا مدك لدبيع عدك دقهانا بلا شقين كرين قف يوص بضنا لا شقين كرين قف نيرفسان لا شقين كرين الله يدي سهل الرسق واسع الله يدي كقديقو الله نو قديق دمان لاباش شيرين قف عن هايسن محانكو وقبان كرا دقترك وحبك وماقا بكرا إيقاتك دوكو دا دان انيقنا ميتو قف عن وحبك جذن كرين محانكو وقبان كرا وحانا ربتا عينا كوريس دافتنا من بدليست محالك وقبان كرا عادا ربتا عينا سحديد دافتنا من بدليست سمتام شن كيلو هيليبه وشان كيلو دادك قاريقو بور نوسيقو كرين عادو دوا سحانتا أمر كيلا هي كوهيلين ساسي كوهيلين لكن قبلها قار شان كيلو آكا قلدو إسي سو ميسان هادي وحسيادك ويهين عيل كالدقالا وانتا سي عادة سي دبيعي سو سحدا داف نقاضو قبر دي اسورابدو ايا وحقبت هاي سطو فرحاد اسكو ورابي إن شاء الله دعاء دا إلهي متكوسو دوحدو الله كردقو آني واقول الطلينا هايقا حمانين وحادنا ديقا قبصان ولا علي مصو عاد عدو دادك هاكو إيذين وحين انهلي كرينين كو قبطان ولا عشا معانا لغيابا إني كالي حطو ما أنت هاداد غفور كتاقيسو دعاي تميسو هابار تميسي ولا عشا حكولاد ولا الأمان سي
أف كيدي كالي هذا أف حد أماني سي محال غربا مركها فرح سنتا بد أمال الأمال عبري كرا أمال الليتري كرا وامي واتكود دو وقيسا انتي ليتر بيي تاسما ليتر بلا مدها بد عدد ساسو كلا فرح داد وين دور دور نقط حاجي كاغ فرح موجي إن شاء الله الله كل شيء سي والد كاغ موجي ولا لها موجي انتي سلام موجي وجيغ وابا صبر نو مور قانونا gabadhaan hore isku wadinay ani ha iga xumaanin dhiirigelintaan dhageyso haday ku deeqdo bilisis xisaabe waa ku mahadsantahay saa ii dhageysatid ama ii daawatid thank you saaxiibtinimadaada laakiin dhiirigelinta iga qaado luuqa loo soo orda aniga gilti layga dhiga bilis aniga gilti ha iga dhigin khayr allah ku sii qolalkayga aan ka faa'iideysto maxaa meesha waa meel private ahaan ku dhahay مال برايفت دكتور كبرايفت كالباب كيس متي كرتي ضبيبي ددالو برايفت الباب كيس او صحتها حبريري معاني قير الله كسي قبر دمبو قلتي قد دكتا اني ما اركي كرم انا مقلي كرو مسج كاغ ملك سو جواب هورن واسك كحرا بلانا على قد دكتا ضبيبي ددال حدي كلام انا وانا ده كو ديق دي ديكسي وينو مرق سارو اسكو فوقسو ما انت اسكا شكسي انا اور لا هنا مرق جوجي ملب جوجي حلبت جوجي وح الله لو حنا نفتاد كوكبك بينيت جوجي عادد مركا كقبيستو رحمكاغ افكيس اسحر انت عادوت انت هينين الله يديسيو مركا استراد مالي سدحاد وكسوريكتي مالي افراد وكسوريكتي وحانتا ديار ما قوريغ دقو عادو عادل دبر فروني كانتا عليس كالقاضو واكولا تالينا داديق قادنيس ان شاء الله مالي انت استراد وعادو ترحمكاغ واس نديفي المنو واسكو ديار نيسا الهي باقنتو أنا قبل وأقول ده هذا دورمر. أنت أساسا كلش كنت عثري أني يست إلى هنا وياي كنت. أنت ولا عسكها أبا مالك جيف ريرك. ويلان دلو ويلا مراعي كرواي. ساسا ما ده هي ما بدلي كبر ما ريحة على أبقى شنا ما طورة ما له أصلا دقيقة أنا ده ما ترتير. مركي حريحم ككوي حرمه. ويستر هذا وحانتنا لما جارين. ليجينا واقب حدا. هبريري جروجا ترتيره. كاشن كاري دا سير ريسي دا سور ريسي بو اوكي نيي سنة دعي سنة وح اقل هذا صدق هذا اقل هذا السلام عليكم واسد ساد تحب واسد صومالي متل مثل ما ديه ولا لي معاني هبرير يقير الله كسية وح اقلو قبرو البساس حاسي نما إذا كدريمي long time نوا إذا كدريمي حدا نقو وحان كوقاتي تي هورا اسكو ودان انا على شقيتان هورا اسكو ودان انا كالليحدو هل كان نوانا ايدي كينا تي ايقا قادنس ويحي اذيقو هون ايدين ودو الهي اكتيدا كاكياني تلاتو سالة نفقنا ديار ويحي آن ايدي دهو برايفت ماها اذيكا اسكالي قبر ده برايفت كان انتا هكا قوضوطو اذيقان انتا كاقوضو لينكيقا قيبتو هو سبالون واكو قلنا ويحي وانا ديار قبدهان لشقي حتى وحان كو قصبي انا انتا كدقيستان او سيميل صحان وحلوغو قوتو maxaa ku soo haray qolalka hoose wixii tala tusaale nafaqo lageyna waa private aan ku dhaado dad rabtina draft ugu dhigtid balan u dhigo hadaan u dhiganeyn ani hay eedin taas aan ka soo gudubno maxaa kale ku soo haray waanada dhudhujinta illadaha laga cabanaayo dhudhujinteeda iyo waanadeeda inta idii soo dhiga xisaabtan adoon aniga dib inta igu soo noqoto i xaganin xisaabtan aadiga lafahaaga talaad u doono weyde iyo nafaqaad u doono weyde iyo dhirigelin iyo jimicsi iyo wax walba quraan adi aadan doona de kuma soo cadcado allah ku sahlo meel soo allah idi ka sii duca la iska mareebe allah naga wada sii wax iska wada easy anaga dhana rabno laakiin habar yar hadii hoosh iska adkaatay wuxuu ogolo qaraaraha shir aha qaali aha raqiis aha waxa taqaanid waxaadan aqoonin dabagal dab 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 dad Soomaaliya jooga la shaqeyntooda dhowr kun oo dollar taa magac ma sheegi kare dad New York jooga ama USA jooga dhowr iyo toban kun taa la shaqeyntooda dhowr iyo toban kun abagaateen si lagu dhudhujiyo marka qeyra la idiye ani intan wax walba idin raqiisi kara idin raqiisiye adinka dad isku xira noqdo dad wax isku ogol noqdo hata channelki waa andaysan no like no duco qof dhifa ma sha Allah soo qoray kun qof dad ku fiirsataan boqol qof oo laga yaabo inay si boodo inta kale aanad dib leexda aniga na faa'iido laga rabaa ka warnay aqligiin
abay waa idi fahmaya ama isku duubnaada ama teltela hada adikaydii tal Soomaaliye ani waa idi shaqeyna qofkii iga qaadana dhaqtarada u tagaysa si duceyso hadii lagu yiraa arraa nag nagiigana haa isku qaraacmi depressionka ama distresska markuu fogaado Soomaali waxay tiri dhimir tagay dhayalo ma soo noqdo abay dhimirka uu ka raacin meeshan meel dheef loo rabo waa ilagara.com ya isla tacaalku wuxuu rabaa qoyaan ubixaan la waraabin ma nuuro xisaabtan bilaasha la isku waala xaaji maco ilma igu maqaba ilmaha ilaahay baa bixiyo asna dhuudhuuji oo hays dhuudhuuji adigana is dhuudhuuji mid kale dadku waxay gadanayaan cunto xayiya ee fitamiinaad leh dadku waxay gadanayaan dawo xayiya oo fitamiinaad leh dadku waxay sameynayaan jimicsi dadku waxay sameynayaan waxay raadsanayaan hurdo waxay raadsanayaan quraan dadku waxay rabaan inay soo dhogar celiyaan waa la baabay shaqo leh sida looga daba ordaa qaarkeen abaay wax ma ku sheegaa gadaal u deg Soomaali waxay tiri ilna waa la dhowraa se ila tahay cagna waa la dhibaa abaay dhinacii la dhowrana dhoodhoob dhinacii la dhibana dhib ilaahayna dheefa ku siiyo ma wax kala meesha yaalo dhakhtarkii waxba ima qabanay dhakhtarkii wax ima dhakhtarka muxuu qabtaa ma maraq faxfaxo kaale arago ish calaafeytaan uu kaaga satuura mase intuu ku yimaado dhabarka ku dugduuga waa may dhaqtarka wuxuu qabanaa markaad beeso la baxdo kabacdin iskaankaaga dhiigaga dhiigag igama qaadin lacagna waa baxsada de ma soconayso dhaqtarka waa ku mariyay waajibaadkaagii hubaal dhaqtarka markaad tagto waraysigaaga waa diyaar iskaanka haddii lagu ballamay waa diyaar hadduu alla kuu roonya cayil hadduu jiro laga yaaba inuu ku yira cayilaa jira iska soo dhin ata qorita kabaanka xaafada hadaa tahay inuu kugu dhago waa macquul uu ku yiraahdo andhaweydka dhiigga waa ku tagaa aata zaa'ida dhiigga waa ku joogsada cayil zaa'ida mobile obesity dhiigga waa ku joogsada tayroodku markay hirgiri keento hormoonku markuu kacsan yahay qaarkood markuu dhacsan yahay waa lagugu soo dhagaa ama waa lagu soo bursanaa da'duna hadday kuu hilinayn ogxaantaadii la fiiriyo kwalitigeeda dhuma rajadu waa sii socotaa gabadhii ku daba dhagaysana diyaar gabadhii laaglaagsanaysana no problem maalin walba saasuu dadka qaarkood gobolka ugu dhacaa hays hakran marka waxa laala waxaa cunaysina dabiici sokorta cawda u jar ilaahay idinkiisa macaanka dhanaanka qaldan cawda u jar wixii adi faa'iido kuule isku roonta la sheego halkaa ka bilow hadal macaana insha allah ku hadal gabdhihii caraa ka soo hortay habaaraa ka soo horay caaya ka soo hortay hagaraa ka soo hortay abbaa xaggee aflax ka keenay adi meeshay wax ka baxaana wax soo galaana liir wax kheyr la allow naga bixi wax kheyr la allow na sii waayo arag sameeqa jiraata soddon jir haddaa tahay ii haddaa ka badan tahay ii hadduu alla kuu roon yahay oo ma aragtay arrinkaagu yahay ii sheeg gabar yar haddaa tahay iyo gabar weyn haddaa tahayba ha kaa muuqato waxa kaa muuqanayo waa waayo aragnimo allahana kuu sahlo qof walba inaa ku soo aado waa adigii nasiibkaaga dhan ninaan dhul marin dhaayo ma lahaliye dadku markay wareegaan adduunyada iyo dadka iyo baahida xanuunaadka iyo tacabka iyo waxa hagaasa iyo waxa baaba iyo waxa soo daa intaba markaad ku waayo aragsataad wax fahantaa qof yaroo maskiin oo andhabaqaaqo labaatan jiro gurigu hoyadaada laga soo aroorsa maxay ogtahay gabdhaha qaar ayay kuriso waxaa laga yaabaa ayadeedin dhihi jirtay naa wax cun adaa koraaye naa seexo gabar yaraa tahay isqurxi hooyada waa iska maskiinad tacabkaa ku badan ayeeyada kasii fiican ayeeyada waxaa laga yaabaa inay nacabkaaga iyo halkuu doolaalo kaala hadla inay kuu sheegaan ay kuu sheegto laakiin hooyo koris haddaa tahay ama iskoris haddaa tahay qaraabo kale haddaa la soo kortay galabgalab haddaa kusoo kortay iskoris leh haddaa iska tahay adino qof walba meesha ku barbaaray haafaatay soo maa sug inta cimrigaaga waayahaaga a kuu kala dilaaca meeshan waa meel waano waxaa ka faa'idid ilaahay u xamdi ilaahay u shukri maasha allah noo soo qor mahad ilaahay bay usugnaatay meeshaani mahaan isugu kaaya keenay soo dhawaada kheyri farxada soo dhawaada waqtiga dumarka waa muhiim wallaahi waa idinku dulxiiqa adinkana waad ogtihiin waa muhiim gacantaada hadduu ka sibxado waxyaabaha qaarkood xataa ilmo la dhalamaa waa duqnimo gabdhaha qaar waxay kuleeyin 15 sano ka badan ayaa iga dul muuqato quruxdeedii waa hagaaste gabdhihii igu facahay waa dhalaalayaan waa nuuraayaan camuumyo may gelin may kala hagaasin anigana ilkaha qaaraya maqan gacanta isku qabo haadda uun malayga madaxiisa karso lafa malay karso bambeelmada subaxi miiro insha allah caana yoogarkii fruitka isku jarjaro ismuudiyada baro jimicsiga baro socodka baro dheefta fitamiinka